kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka telefishinka somsad studiisa magaalada muqdisho qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya maanta kulan ay muqdisho isugu yimaadeen uga hadlay tayeynta shaqaalaha dowladda iyo sidii suurtagal looga dhigi lahaa in shaqaalo kale oo cusub oo dhallinyarada aan waxba qabsan loo dowladdu ay u shaqaalaysiin lahayd sarkaal ka tirsan saraakiisha la dagaalanka waxa loogu yeeraa argagixisada ayaa koox hubaysan maanta ay ku dileen magaalada muqdisho saraakiisha sirdoonka dalka kenyana waxay sheegeen inay ka gaashaanteen weerar walba uga yimaada dhanka xarakada mujaahidiinta al-shabaab ee dalka soomaaliya war saxaafadeed taliska amisom ay soo saareenna waxay ku sheegeen inay la wareegeen deegaano horay dagaalyahanada xarakada shabaab ay ugu sugnaayeen ee gobollada jubbooyinka qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka intaanu ku guda jirno daawasho habboon mar kale warka telefishinka caalamiga somsad hase yeeshee qadar yaro adeega bulshada aabo makhaayad baa lahaa si wanaagsan u socota macaamiishuna ay maalin walba buuxaan yarkan xaasiska ah ayaa meheradeedii mid lamida hortayda ka furay macaamiishuna inagala wareegay haa macaamiishuna way yimaadeen laakiin cuntadun baa wanaajiyey maxaan u dhimay anigu macaamiishuna igala wareegay bes halkaa ku jooga anaa soo ogaan dura xaqiiqadu say tahay adiga makhaayaddaadii waan soo maray shaqaalaha ersareedeed waa nadiif laakiin cunnadaadu dhandhan ma lahayn cunnadaadu dhandhan ma lahayn dhandhan ma lahayn dhandhan ma lahayn aday noqotay dhaqso noogu sheeg sirtaada waxba ma qarinaye sirtaydu waa maraq digaagga jumbo maraq digaagga jumbo ayaan cuntadeeda iyo maraqaygaba ku daraa xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay maraq digaagga jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u qaybta cuntadeeda macaamiishana raali gelisay hal baan inii helay soo dhawaada soo dhawaada maanta laga bilaabo mid qurahataati adigu shaqada dushaad ku ekaan adiguna jikadaad ku ekaan adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga jimbo iskaan qaad jumbo sirtu waa dhandhanka hey saaxbaad ku dartaa maraqa warkii oo fidsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan maanta isugu yimaadeen uga hadlay suurtagalnimada sida loo tayeyn karo shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya kulankan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare cabdiweli sheekh axmed maxamed ayaa inta badan looga hadlayay arrimo dhowr oo ku saabsan marxaladaha dalka 8-18 saac ee laga soo gudbay wasaarad walba waxaa u suuragalay wasiirada qaarkood oo halkaa ku soo bandhigay waxqabadka wasaaradahooda ayaa dhanka kale waxaa diiradda inta badan la saarayay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiinta dowladda federaalka soomaaliya iyadoo oo xukuumadda golaheedii wasiirada ee kulanka maanta isugu yimid ay sheegeen in lamaga maarmaan ay tahay in xukuumaddu gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya ay samayso dib u habeen lagu sameynayo shaqaaladaha wasaaradaha dowladda isla markaana suurtagal laga dhigo in ay wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliya ay qaataan shaqaalo cusub si markaa dhallinyarada shaqadoonka ah ee soomaaliyeed ay uga bixi lahaayeen mushkiladaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya oo saxaafadda la hadlay markii kulanka golaha wasiirada uu dhammaaday kadib ayaa faahfaahin ka siiyey wixii kulanka ka soo baxay in dowladda soomaaliyeed ay shaqaalaysiiso runtii iyadana aadaa runtii loogu hadlay waana runtii waxay ku dhammaatay si runtii is-afgarad ay ku dhammaatay dhammaan qodobadii runtii aan soo sheego laga hadlay si guul eh
waxaan ahay markii ugu horeysay golaha wasiirada ama xukuumadda ama dowladda federaalku ay ka hadasho in shaqaale cusub ay qaadanayso tii ay barbar socoto in magaalada muqdisho ay ku soo badanayaan dhalinyarada soomaaliyeed ee ka soo baxaya jaamacadaha ee aanan haysan wax shaqo kuwaasoo ku eedeenaya dowladda in qaab qabiila wasaaradaheeda dadka looga shaqaalaysiiyo sarkaal ka tirsan saraakiisha waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada kuwa la dagaalamo ayaa maanta kooxo hubeysal ay ku dileen magaalada muqdisho sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay maxamed ayaa la sheegay in dableyda weerarka ku qaaday ay wateen gaari xilli uu marayay meel aan ka fogeyn isgoyska soobe ee magaalada muqdisho goobtii ayaa la sheegay in sarkaalka uu ku geeriyooday inkastoo gaari uu watay ay dableydii hubeysnada weerarka ku qaaday ay hor dhigeen gaari kaloo iyaguna ay wateen durbadiiba waxaa goobta soo gaaray ciidamo dowladda federaalka soomaaliya oo goobta kaag dhowaa kuwaasoo markaa isku gadaamay meeshii sarkaalka lagu dilay islamarkaana ka kala eriyey dadkii goobta kaag dhowaa in cabaara ayay suuragal noqotay in dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isusocodkii dadka uu hakad galo taasoo ka dambeysay markii ciidamadii dowladda federaalka ee goobta soo gaaray ay u saamixi weyday dadka in ay goobta kusii shaqaystaan maadaama ciidamadu weli taxadir xilliga ay ka muujinayeen weerar kaloo lagu qaado saraakiil dowladda federaalka ka tirsan oo madashaa soo gaartay maahan markii ugu horeysay oo saraakiil ama sarkaal ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka soomaaliya lagu dilo magaalada muqdisho saraakiisha ciidamada amisom ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr oo hore ay ugu sugnaayeen dagaalyahanada xarakada shabaab almujaahidiin gaar ahaan gobollada jubbooyinka sarkaal u hadlay ciidamada dowladda sierra leone ee ka jooga gobollada jubbooyinka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay la wareegeen halka lagu magacaabo birta dheer oo ah duleedka magaalada kismaayo ee jubbada hoose bayaanka ay soo saareen ciidamada amisom ayaa sidoo kale looga hadlay in howlgallada noocaan oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaanada kale ee ka maran gacanta dowladda federaalka soomaaliya isla markaana ay maamulaan xarakada shabaab almujaahidiin inay sii wadiyaan muddooyinkan gobollo ka tirsan dalka soomaaliya waxaa ka socday howlgal loogu magacdaray babuwenta indiya kaasoo iska kaashanayaan ciidamada amisom iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya taasoo ay dhacday in dhowr jeer ay deegaano kula wareegaan ciidamada isbahaysan ayaa inkastoo deegaanada ay la wareegaan qaarkood lagu soo weeraraya xilliga habeenkii taliyaha cusub ee sirdoonka dalka kenya ayaa isaguna isagoo la hadlayay saxaafadda dalkaasi waxa uu sheegay inay ka gaashaamanayaan weerar uga yimaada dhanka mujaahidiinta al-shabaab sarkaalka oo dhowaan xilka la wareegay ayaa sheegay inay ka warqabaan suurtagalna ay noqon karto in weeraro xarakada al-shabaab ay ka geystaan gobollada dalkaasi kenya maadaama sida uu sheegay xarakada deegaano dhowra oo ay kaga sugnaayeen gobollada dalka soomaaliya lagala wareegay waxaa suuragal ah buu yidhi in qaar ka tirsan firxadka xarakada al-shabaab sida uu hadalka u dhigay ay soo galaan dalka kenya iyadoo taasina ay saamaxayso in dhaqdhaqaaqyada kale ee taabacsan xarakada shabaab almujaahidiin ee ku sugan dalka kenya ay awood u helaan iyagoo isgarabsanaya weeraro ay ka geystaan goobaha muhiimka ee dalka kenya kenya ayaan weli waxaan maankeeda ka bixin dhibaatadii kasoo gaartay weerarkii xarakada shabaab almujaahidiin ay ku qaadeen xaruntii ganacsiga dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi ee slei mall halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad 50 qofood ka badan kuwo kalena ay ku dhaawacmeen waxay xilligaa ka dambeeyeena kenya waxay sheegtay inay sii laba jibaartay qaabka sirdoonka ay ugu hortagayso weeraro ka yimaada dhanka xarakada shabaab almujaahidiin oo dalka kenya lagu soo qaado guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga somsad studiisa muqdisho waa naga intaa daawashada warkayaga waad ku maadsantiin.